كل دي هذا الروح أنا لا ما قرنا اللي هو تقول دري المرك هراء تإلهي لا ما حضرنا سبحانه وتعالى إنه وافكين حضرنا إنه دبيرين إنه في دبيرين إنه مستعد وحن لو ترجع لنا وكتاب كإلهي سبحانه وتعالى إنه بطل فرشنا كتاب القرآن كي دين تاني كونه قادسة لأنه هو دين تاني القرآن كريم رسول كريم نوح الشيخ عليه الصلاة والسلام كتاب القرآن كان إنه قولوا إن إلهي كد العسين دونه قولوا إن إلهي سنسويت سكد اللينا وحن آدي آدي في الجنة يا إنه إلهي كد العسين دونه أو مغالا بلاضي مغالا مشهور وين قلت حقيقة sidee lebana masaajidada oo goobaha ilaahay lagu caabudo meelaha yacna quraanka kariimka lagu dhiganaya de waa meelaha sadaqada tijariga waa meelaha sadaqadu ay waligeed inta ay shaqeynayaan ay soconayso waana meelaha miftaaxa u ah magaalooyinka iyo ummada yacna horumarkooda iyo wanaagooda waa meelaha horumarka waa ee magaalo markay yacna ummadeeda wanaag iyo xumaan laga yeegay yacna masaajidada laga qiyaas iyo laga cabiraa isagu imanaya si uu Alle ugu cabdiyo madarista quraanka la fariyo mise madarisooda ay ka dhisantaa yaa ka dhisan mise yaacna waa masteradan waa nuucee ee yaacna inta arday ma dhigata dadku waxa lagu qiimeeyaa kitaabka Ilaahay waxa lagu qiimeeyaa lagu leeyahay runtii magaalada Antalyaada oo baabasan ee masaajidka hoose ee la dhisay inaga wax yar oo naqana masjid Fadhi baan u bixinay macnaha waa masaajidkii magaalada furitaankeedii iyo yacni guul baan u rajaynaynaa funtii madrasadeena waxa filaya inay noqon doonto mid miftaax inoogu noqota in culimada diinta iyo culimo badan inaga soo baxdo oo aynu diinta Ilaahay ku barno runtii waxaan aad iyo aad mahadnaq ugu jeedin ugu celinayaa dadkii hantidooda geliyay xoogooda geliyay iyo dadka fikirkooda geliyayba intaba uu mahadnaqayna ya ilaahi baraka jazaa'is tiri doona oo qof walba wuxuu gashaday wulee oo ilaahi tusku leeyahay subhanahu wa ta'ala runtiina anaga hambalye noo tahay maadaama aan culimo nahay oo culimadu masaajidada joogtaan in yacna la helo goob quraanka kariimkii yacna lagu baranayo wadadkii naga reebi lahaa cilmi wadadkii masaajidadan nooga hadhi lahaa wadadkii diinta yacna wax weeyaan nooga dabeyn lahaa runtii markaa anagu boqolkiiba boqolban faraxsanahay ilaahi baan anagu mahadnaqnaa subhanahu wa ta'ala kulli wax kaloon ilaama ma jiree taynugu maadaama aynu waalidiinna waxa aad iyo aad u muhiimah ta ardaydeenna inaynu keenana soo kalena aynu ku daba jirno oo aynu yacna kontrolno oo aynu ka warhayno oo yacna wax weeyaan carruurtu maanta faa'idada iyo carruurtu faa'idada wala ma garanayaan waxa laga yaabaa kubadda inay ka jecel yihiin waa laga yaabaa laanu isugu ma garanayo faa'idada waxa wala inaga waalidaho dhalay oo u garanayo idan markaa ilmaheenna waxa laga yaabaa inuu intuu madrasad baa tahay guulaha oo kubadda tago yacni qof walowba ilmahaaga dabada hay adi iyo macalin ka yaal inii yacni macalin labaad inuu ni dhexay macalin labaad yaa inuu dhexay ee kulli saasan yacni nagu goorinaya dhammaan ilaahay yahay nagu wada jisaay siiyo magaaladana yacni wax weeyaan miftaaxii oo reeyo magaalo weynina noqono allah inooga dhigo subxaana wa tacaala dadka kitaabka ilaahay ku barta oo ku anfaca iyaga lafooda iyo ummadii walaa marka dhammaan iyadoo dee sii daro in maaragtay waxa weeyaan taas aynu hantiya iyo waxa weeyaan quruunta maadigaan in la bartaa way fiicanta qofku inuu adduunyada aakhiradaba wax ka yaqaana way fiicanta laakiin waxa weeyaan taas asalkii ee dadkeenii iyo walaa marka dhammaan iyadoo dee maadaama quraanka ee la dhigto كتابك إلى هيا إن أقول لي علوم القرآن والتجويد نستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله إنه وحوي دين وحكم برنو قادتي وحكم برني أنا صادي أنا أردني على القرآن كبرت إن ما سيدي أنا في نصوص في المدرسة تعرف السلام يا رب على إبراهيم رسول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرجع حتى في هذا الذي ولماذا تري اختطاب كم قال هذا